السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كلنتي wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka kooban ee rasmi Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaan waxa kamid ah khilaaf hor leh oo soo wajahay dhismaha maamulka Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jameeca oo ku goodisay in ay ka baxayso dhismaha Galmudug. fanaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya oo qirtay in uu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. xog dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. madaxweyne Erdogan oo sheegay in lagu casuumay sahminta shidaalka badda Soomaaliya. taliska ciidanka xoogga dalka oo sheegay in weerar ay ku dileen xubin ka tirsan Al-Shabaab. Axmed Madoobe oo dib ugu laabanaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. ciidamada ammaanka gobolka Bari oo magaalada Boosaaso ku soo bandhigay qaraxyo laga helay mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. wararka ciyaaraha kama marna waad ku daawan doontaan warka kooban ee rasmi Somali TV. mar kale ku soo dhawaada daawadayaal haddii ay tahay markii kugu horeysay aadna soo baqato subscribe saar oo furo calaamada gambaleelka siina share garay muuqaalka. mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal waa talaado taariikhda waxay tilmaamaysaa 21 January 2020 waxaan ku bilaabayaa khilaaf hor leh ayaa soo wajahay dhismaha Galmudug iyo Ahlu Sunna wal Jameeca oo laga cabsi qabo inay isaga baxdo dhismaha maamulkaasi Galmudug. khilaaf ayaa ku yimid geedi socodka doorashada madaxweynaha maamulka Galmudug iyadoona uu dib u dhac ku yimid soo saarista jadwalka doorashada Galmudug. waxa ayna taasi keentay in gabi ahaanba ay istaagto shaqadii doorashada ee Galmudug. sida aan ogaanay khilaafkan ayaa yimid kadib markii Ahlu Sunnada gobolada dhexe ay ka hortimid guddiga doorashada madaxtooyada Galmudug oo axadii la soo dhaafay uu magacaabay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal. Ahlu Sunnada Galmudug ayaa u sheegtay gudoonka baarlamaanka Galmudug in gudoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha ay tahay inuu ka yimaado dhinaca Ahlu Sunna haddii gudoomiyihii guddiga doorashada gudoonka baarlamaanka Galmudug uu ka yimid dhanka dawladda Soomaaliya. madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo la kulmay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa u sheegay in uu ku noqdo magacaabista guddiga doorashada madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka isla markaana uu gudoomiyaha guddiga u magacaabo shakhsi ku saf ah Ahlu Sunna. wararkan ka helayno dhuusamareeb waxay ku soo waramayaan in Sheekh Maxamed Shaakir uu ku goodiyay inay qaadici doonaan doorashada xafiiska madaxtooyada haddii aanu gudoomiyaha guddiga doorashada ka imaanin dhinacooda Ahlu Sunna ah. wararka waxay inta ku darayaan in dhuusamareeb ay ka socdaan dadaalo lagu doonayo in xal loogu helo khilaafka ka soo cusboonaaday dhismaha maamulka cusub ee lagu wado in ay yeelato Galmudug. guddiga uu soo magacaabay Dr. Maxamed Nuur Gacal ayaa lagu waday shalay in ay mudeeyaan waqtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisaba hase yeeshee ay u baaqatay diidmada ka timid dhinaca Ahlu Sunna wal Jameeca. dawladda iyo gudoonka baarlamaanka ma doonayaan inay Ahlu Sunna ka baxo hanaanka maamul u sameynta Galmudug xilli ay ka walacsan yihiin tallaabada uu dhismaha maamulkaasi kaga maqan yahay madaxweynaha weli talada haya ee Galmudug. fanaan ka tirsan dawladda federaalka Soomaaliya ayaa qirtay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab. xog dheeraad ah ayaan idinkaga hayaa. xog aan helnay ayaa tilmaamaysa in fanaaniin dhowr ah oo ka tirsan waaxda fanka ee gobolka Banaadir la xiray kuwaas oo la sheegay in qaarkood ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. xogta ay heshay rasmi Somali TV ayaa sheegaysa in Abshir Gaarane Axmed oo xog hoyn u ahaa agaasimaha waaxda fanka ee gobolka Banaadir Shamso Cali Macalim iyo fanaaniin kale laga qabtay guri ay degnaayeen oo ku yaala degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. baaritaan dheer oo ay hay'adaha ammaanka sameeyeen ayaa la sheegay in Abshir Gaarane uu qirtay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab waxaana qaabilsanaa qaybta canshuuraha ee gobolka Banaadir. Gaarane ayaa sheegay inuu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan qaybta maaliyadda ee gobolka Banaadir ee Al-Shabaab waxaana si gaar u qaabilsanaa bixinta mushaaraadka shabaabka gobolka Banaadir ka howlgala iyo bixinta lacag la siiyo shabaabka wax dila iyo kuwa kale ee xogaha muhiimka ah keena sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida. dadka aan la hadalnay waxay sidoo kale noo sheegeen in fanaaniin kale oo la shaqeeyo Gaarane la xiray balse aysan jirin wax cadeen ah oo weli lagu helay isla markaana ay ku socdaan baaritaano dheeri ah si loo ogaado inay ka tirsan yihiin shabaab iyo in kale.
wararka waxa ay inta ku darayaan in ninkan uu muddo kooban noqday madax maaliyadda ee al-shabaab u qaabilsan gobolka Banaadir balse bil kadib laga qaaday waxa uu xilkaasi u hayay si ku meel gaar ah khilaafkii u dhaxeeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa xal laga gaaray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa hoygiisa Muqdisho kulan casho ugu sameeyay madaxweynaha Hirshabelle Dr. Maxamed Cabdi Waare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed kulanka uu soo agaasimay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo soo afjari lahaa khilaaf iyo madmadow soo kala dhaxgalay madaxweyne Waare iyo gudoomiye Cusmaan Barre Maxamed waa gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ugu dambeyn madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaabe Xuseen ayaa soo afjaray khilaafkii madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka todobaadyada la soo dhaafay ayaa warar soo baxay waxay sheegayeen in gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed in uu waday mooshin ka dhan madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare balse iminka ay u muuqato in xal waara laga gaaray taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in weerar ay ku dileen xubno ka tirsan shabaab taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaal xoogan oo in ka badan 2 maalmood ciidamada dawladda gaar ahaan kuwa Danab iyo al-shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose taliyaha ciidanka Danab ee Jubbaland ka howlgala Gaashaanle Xasan Maxamed Aadan Ciraaqi ayaa sheegay in dagaalka oo ka dhacay aaga degmada Jamaame sida deegaanka Bangaani iyo deegaano kale qasaaro ay ku gaarsiiyeen xarakada al-shabaab wuxuu sheegay in al-shabaab ay ka dileen 12 xubnood sidoo kalena ay ciidamada Danab la wareegeen tuulooyin dhowr ah sida Koban Bangaani iyo Beledurrahma dhamaantoodna oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose laakiin uusan shaacin qasaaraha iyaga dhankooda soo gaaray inta kadib waxa dhacay dagaal xoogan dagaalkaas wuxuu socday muxuu ahaa 2 maalmood iyo habeen buu socday runtii waxa weeye ciidamada Soomaaliya guud ahaan ka qayb galay dagaalkaas aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya geesiin waxa weeye halgamaya oo waxa weeye shaqada qaranka gudanaya weeyaan dagaalkuna waxa weeyaan wuxuu u dhaxeeyay nimanka cadawga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateynaya iyo ciidanka Soomaaliya guud ahaan meel kastaba muxuu ahaa ka yimaadee aad buuna muxuu ahaa dagaalkaasi maaragtay muxuu ahaa runtii loogu guuleystay dagaalkaas cadawga waxa kaga dhintay ilaa muxuu ahaa 12 nin khasaaraha aanu muxuu ahaa sida dhabta u ognahay waxa weeye Koban waxa ku dhintay muxuu ahaa 6 baa ku dhimatay magaalada Bangeeni waxa ku dhintay muxuu ahaa iyadana muxuu ahaa 6 baa ku dhintay 12 kaas muxuu ahaa cadawga ka tirsan horta waa dhinteen waxa kale oo ciidamadu si muxuu ahaa guul iyo sharaf ku jirto uga hawlgaleen magaalada la yiraahdo Beledurrahma oo waxa weeyaan muxuu ahaa markii xagga jilib loo dhaafo maaragtay muxuu ahaa magaalada maartay Bangeeni halkaana muxuu ahaa ciidamadu dagaal culus bay kula galeen nimanka cadawga dhammaan goobihii ay muxuu ahaa nimanka cadawga fadhiyeen waa laga kaxeeyay waana laga burburiyay dhammaan muxuu ahaa agabkii halka yaalayna ciidamadu si buuxday ula wareegeen waayahay waxa jirta duqeyn xagga cirka oo nawaaxiga Jamaame ka dhaceysay baltaa ka war khasaaraha al-shabaab loogu geystay waxa weeyaan waxaan xaqiijinaynaa in muxuu ahaa dagaalku muxuu ahaa hawada iyo muxuu ahaa dhulkaba uu si fiican uga socday ciidamada ammaanka gobolka Bari ayaa magaalada Boosaaso ku soo bandhigay qaraxyo laga helay mid kamid ah guryaha ku yaala magaalada Boosaaso ee gobolka Bari taliska booliska gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegay inay fashiliyeen qaraxyo miinada nooca dhulka lagu aaso oo laga helay mid kamid ah xaafadaha Boosaaso war ka soo baxay booliska ayaa waxa lagu sheegay in ciidamada booliska gobolka Bari oo kaashanaya ciidamada BSF ta Puntland ay fashiliyeen qarax miino oo lagu qarinayay guri ku yaala aaga masjidka Rashiid ee magaalada Boosaaso taliyaha ciidanka booliska gobolka Bari Gaashaanle Xuseen Cali Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka ay ku qabteen waxyaabaha qaraxa shirkan jaraa'id aan qabanayno waqtiga kan iyo saacada tan wuxuu daaran yahay waxa hortiina yaalo qarax ah oo Ilaahay ummadda ka badbaadiyay Ilaahay baa iska la badbaadada iyo shaqadii dheerayd oo ay qabteen ciidamada booliiska iyo BSF gaar baan ugu mahad celinayaa cid kasta oo nagala shaqeysana waa ugu mahad celinayaa inay gacan ka geysteen laakiin gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa ciidamadii booliiska iyo BSF qoladii miinada saraakiishii ragii ku hawl jiray waxaan leeyahay jazaakallahu khayr shaqa gudateen waajibaad qaran baa gudateen shaqadii aa qabateen aad baan ku mahad celinayaa arxan laawayaasha ummadda u dhagraya inay gumaadaan
waxay ciidamadu u egman yihiin inay saacad walba iyo wakhti kastaba hor taagan yihiin oo ka badbaadinayaan. waxaan leeyahay saraakiisha hareerahayga taagan iyo kuwa badan oo jooga meesha aad baan ugu mahadcelinayaa raggii ka howlgalay iyo shaqaday ka qabteen oo ay shaati iyo ugu horeeyaan ciidamada BSF korneylada iyo jananada iyaguna jooga oo shaqada qabtay gaar ahaan raggii miinada waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin shaqa aan inta kale biliiska iyo ciidamadu aysan kafaynayn baa qabateen aad baan ku mahadcelinayaa waxaan leeyahay kuwii jooga oo wadanka wax u qabta oo lagu nasto Allah in ka dhigo dhagarqaabayaasha waxaan leeyahay waxaad ogaataan inaan habeen iyo maalinba in daba taaganahay meesha xoritaan aan soo qaban doono ummadana inaad gumaadaysaan ummadda hortiina ay ka arki doonto dadka shacabka waxaan ugu baaqayaa inay la shaqeeyaan ciidamada biliiska iyo BSF iyo cid kasta oo ammaanka ka shaqeynaysa inay gacan ku siiyaan inay u soo sheegaan inay ka gaban dhagarqaba inuu wax dilo maaha wax kale maaha shaqadiisu ciidamaduna waxay u ogman yihiin inay ummadda badbaadiyaan inay hore u kaxeeyaan marka waxaan leeyahay waqtiga iyo saacadu waad aragtaan xilligay tahay waxaan u taagannahay inaan waqti kastaba ummadda badbaadino oo marino aad waxaan ugu mahadcelinayaa jarankii BSta oo markasta khadka ku jiray madaxweynaha Puntland isagana khayr Allah siiyo isaguna khadka ku jiray kulligoodna aad baan ugu mahadcelinayaa waqti kastaba oo ay shaqada tan aan ku jiray ay nala socdaan hadeertaas oo ay og yihiin shaqada aanu gacanta ku hayno iyo waxaanu ummadda u hayno oo ay noo igmadeen aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland daawanaysaan warka kooban ee rasmi Somali TV waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyay ee gudaha iyo caalamka haddii ay tahay markii kugu horeysay aad soo booqato fadlan subscribe noo saar oo furo calaamada gambaleelka si uu kugu soo dhaco wararka aan soo dhigno barteena YouTube-ka markana mid ka mid ah xaafadaha ku yaala magaalada Muqdisho ayaa laga qaxay maanta wali waxa laba ciidan ay isku hor fadhiyaan safaaradii hore ee Itoobiya ee degmada Shangani ee gobolka Banaadir halkaasi oo shalay dagaal xoogan uu ku dhexmaray ciidamo ka wada tirsan kuwa dawladda federaalka Soomaaliya guriga oo ay leeyihiin dad shacab ah ayaa iyaga oo la hadlayay warbaahinta waxay sheegeen in gurigooda si awood leh looga haysto isla markaana dawladda ay ugu baaqeen in ay soo fargeliyaan arinta ka taagan degmada Shangani oo gurigooda xoog lagu haysto qof kamid ah dadka ku nool agagaarka xarunta Fisha Traffico oo ku yaala guriga la isku haysto ayaa sheegay in gabi ahaanba dadkii deganaa guryaha u dhow guriga lagu dagaalamay ay qaxeen wuxuuna sheegay in wali goobihii lagu dagaalamay ay labada ciidan isku hor fadhiyaan isla markaana dadkii deganaa ay cabsi darteeda halkaasi uga carareen garoonka diyaaradaha aadan cadde magaalada Muqdisho waxa saakay soo gaartay diyaarad ka timid dalka Turkiga taasi oo qaaday dhaawacyada shaqaalihii Turkiga ee qarxa lagula beegsaday Afgooye dhaawacyada oo gaarayay ilaa 6 ayaa waxa maalmahan xaaladooda caafimaad lagu baxnaaninayay isbitaalka Erdogan Exdegfer ee Muqdisho waxa sidoo kale la qaaday askar ka tirsan ciidamada dawladda oo la dhaawacmay shaqaalaha Turkiga oo u shaqeynayay shirkadda dhisaysa wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa 18 bishan qarax ismiidaamina lagula beegsaday bar control oo ku taala degmada Afgooye waxaana qaraxaasi dhimasho iyo dhaawac ku noqday askar iyo dad shacab Xasan Cali Khayre ayaa habeen ka hor waxa uu isbitaalka Erdogan ku booqday dhaawacyada injineerada iyo askarta waxaana uu sidoo kale la kulmay madaxda shirkadda Enes oo tan dhisaysa wadada Muqdisho iyo Afgooye isaga oo u balan qaaday in amnigooda la sugi doono markana ku soo dhawaada xubinta ciyaaraha caawa kulamo aad u xiiso badan ayaa jira Sheffield United iyo Manchester City ayaa iswajahaya caawa kooxda Manchester City ayaa marti u noqon doonta kooxda Sheffield United kulan ka dhici doona garoonka Bramley Lane kana tirsan toddobaadkii 24 ee horyaalka Premier League labada kooxood ayaa kulan soo galay iyaga oo isku natiijo ka helay kulamadii toddobaadkii hore iyaga oo Sheffield United barbaro la gashay Arsenal halka ay Man City na barbaro la gashay Crystal Palace Man City ayaa isha ku haysa in Sheffield United ay ka gaarto 3 kulan oo xiriir ah oo ay marti u tahay markii ugu horeysay tan ilaa intii u dhaxaysay 1905 ilaa 1908 Man City ayaa badisay mid kasta oo kamid ah 5 kulan ee ugu dambeeyay ee ay booqatay Yorkshire waana in ka badan 20 kulan ee halkaasi booqatay Sheffield United ayaa badisay hal kulan oo kamid ah 15 kulan ee ugu dambeeyay ee ay la ciyaartay kooxaha difaacanaya horyaalka iyaga oo 5 kulan ugu dambeeyay guul daro kala kulmay iyaga oo aan wax gool ah dhalin ciyaartooda waxay soo gali doontaa caawa saacada marka ay tahay 10:30 xilliga geeska Afrika ayaa la moogaanay
sidoo kale waxaa iswajahaya kooxaha Chelsea iyo Arsenal. kooxda Chelsea ayaa martigelinaysa kooxda Arsenal kulan ka dhici doona Stamford Bridge kana tirsan toddobaadkii 24aad ee horyaalka Premier League. Blues ayaa kulanka soo galaysa iyaga oo doonaya in ay ku soo laabtaan wadada guulaha kadib markii ay guul daro waqti dambe ay kala kulantay kooxda Newcastle. dhanka kale Gunners ayaa lafteeda doonaysa inay gaarto guul kadib markii ay barbaro la gashay kooxda Sheffield United kulan ay barbaro 1-1 gaartay. Chelsea ayaa isha ku haysa in ay laba kulan oo xiriir ah ka badiso Arsenal Premier League markii shanaad kadib markii ay horay sidaasi u sameysay 2005 iyo 6 2009 2010 2012 13 15 iyo 2016 kaliya Liverpool oo 5 jeer iyo Man United oo 5 jeer ay ka badan Blues. Arsenal ayaa wax guul ah ka gaarin Chelsea todobadii kulan ee ugu dambeeyay ay booqatay garoonka Stamford Bridge. iyagana ciyaartoodu waxay soo gali doontaa caawa 10:30 daqiiqo xilliga geeska Afrika ayaa la moogaanin wixii natiijo ee ka soo baxana waxaan idinku soo gudbin doonaa biri iyo warkeena kooban. أنا حسوسيو سبسكرايب صار أو فرع علامة جنبال كا سي وكوجو صار دعوة ركي وجودن بيجي جودها إيو عالم كا